muqaalka oo arkiisan ah ninka dhalinyarada ciyaaraya dumada ama geemka ama waxyaabaha la isku madadaaliyo waxa ku kalifay waxa weeyahan habeen bagabi hanba muusa xan muddo gaaraysa 4 sanadood magaciisa waxa raada maxamed axmed ibraahin kadib markii uu daawo khaldan u liqay ama uu dhaqtar siiyay een waxaan ku casumeeyay barnaamijkeena fagaaraha su'aalaha MMTV maxamed axmed ibraahin oo ku magac dheer ku raac boole ugu horeen maxamed oo kugu soo dhaweeyay MMTV waxaan inta kulayd ku dhawahay MMTV iyo barnaamijka su'aalaha aadba maxsantahay bal maxamed oo ugu horeen bal waxa noo yar sharaxdaa bal qaabkii wax u dhaceen habeenkaasi ama markaasiba maxsantay in labada 2019kii habeenkii sanadka cusub soo galiyay ayaa aniga soo dabaaldegay oo in markaas la guriga hooyo ayuu goosi xanuunay habeenkii gooska iska la tacaalay xanuunkii gooska waan seexan waayay waan soo baxay aduusan gooska la tacaalay goos xanuunkii uu la tacaalay waagi bariyay waay markuu waagi bariyay waan iska joogay duhurkii sidoo kale gooska wuu xanuunayay casarkii markay ahayd ayaan farmasi u tagay waxaan ku goos bay xanuunayay la xalina ma seexan waa xanuunkayga baabiyeysay waay laba kinin buu siiyey labadaba garaac bay ahaayeen magaa wuxuu igu yidhi maryo madliq maryo madhkii baan liqay adugu markii aan farmasi ka soo ibsaday maqribkii maryo madliq buu ku yidhi ha waay labadaa mudh baan liqay kadibna xanuunkii baa iga yarabii waayey isla in yar kadibna mudh baan liqay waay waana isla habeenkiiba isla habeenkii maqribii cishaa dhexdoodii waay gurigaan iska tegay xanuunkii baa iga baayay waxbaan soo cunay marka kadib marka muddadii in yar kadib joogay ayuu haddana xanuunkii igu soo noqday mid kalean kadiba geeyey afartaa mudh marka liqay xanuunkii iga baayay xanuunkii markuu iga baayay laadhubaan ciyaaray waay laadhuudaanu ciyaaraya markaa waan dhaxamooday xanuun baan yaro dareemay caloosha xanuunkii caloosha marka dareemay waan iskayara kacay calooshii baa markaa kadib xanuun sayida ka dareemay farmasika waan ku noqday waxaan ku dhinayo caloosha xanuun see tolo maxaa cilad waxay waay wuxuu igu yidhi ma garanayo waan iska soo noqday kadib barar bay samaysay caloosha barar samaysay waay way baratay inaan ila fadhiyay baan ku dhinayo caloosha way baratee tolo maxay kaga dhacay maxaa kaaga dhaco adu waan garan waayo cabaar markaan joogay xoog baan u xanuunsaday markaan xanuunsaday kursi baan ku fadhiyay kursigii baan ka dhacay waa ma tagay farmasi baa layla cararay oo kayidhi xaaladiisa ma garanana guriga iska geeya falenba horta igu xidhay xanuun baabiyaa falenbad waxa tiri gurigaa lay geeyey guriga markii lay geeyey ayaa boorashii caana lay keenay xaafada ku keentay waay boorashii caanii markaa cabay ayaa caloosheedii intii xoogu barartay ay sidii wax gudaha wax ka noqdo kale ay dib u noqotay kadibna markaasaa miyiri ugu dambeysay waay waa kowdii habeennimo toddobadii markuu aababaxay buu ii soo maray igu yidhi xaaladaa kore waa iska fiicanay baan ku yidhi markaa ina wax qaba ma dareensan lakiin calooshu barar way gu jirtay waa laysoo qaaday farmasi yaro xaafadda ku yaalaa lay keenay xididadeedii baa la waayey waay xididadii markii la waayey waa laysii kii celiyey gurigaa laygu celiyey waan iska jiibsaday duurkii baan xoog u xanuunsaday waan sakaraaday aabbaa laygu yeedhay iyo aayo aabba aayo hooyadii labaad waay way yimaadeen waan sakaraaday waan xanuunsaday maxaa kuaya xanuunkaygii baa la garan waayay intaasaa markaa xanuuntay lindhanaan baa la yeelo mariyo way qabowday casarkii ayaa gargaar lay keenay waay emergensigaa la dhigay xididadeedi baa la waayey beritole subax dhaktarku ka yimaaday qoldhiga baa ayaa laygu dhi qol baa la dhigay inaan saaxiibanahayo madarka maama leedhaa ayaan wacay wii yimi wiila joogay maxaan cunaa baan ku yidhi markaa laba habi waxamaa cunine waa ka dhaktarkii igu yidhi cunto caadi iska dalbo cuntadii baan dalbaday wuu ii keenay cuntadii markaan dalbaday ayaa caloosha halkaa iga soo dhacday dhinaca imika buuran ayaa caloosha iga soo dhacday iyadoo qalleen baysaa kusoo dhacday miya markaa ima qallaba xanuun ba ma dareemiyo waay inankii baan kuniyo waxaan cunay halkan bay soo galeen kaasuu yigu waa naga tago
وصوك علي سوريا قبتي وحاسير بال قف ما كنت عنده ما تكمل كوسوع عليه موت ويحب يجلس عند قواي وحكوني على شيء نور بيه قبتهاي ما حاجة خلده واي هذا هبين كي واسكت شوني ما نسي حسوي حيو دكتور كي نويمي كمبيوتر بالي سالي واي كمبيوتر كي ما كان لسالي بالي على شيء هذا نور بيه قبتها إن قلين تكديك على وسمن يا هاي هذا مك لو يقول قلين باتوان نحي واي كديمنا متوب بدن كديب أباهي وقلين كيدي دي ما كده بقول لكم قنعي سيد ما قلين كوكو قلين تدوبه دي الصبح نمو إلا الله بدي يبارك أيا قلين كاكو تشري لحس عضو نكوب ما كتشري لابد بلودي اللي باتين هبين نوانا على دكتور سل دكتور كاكو تشري واي ده الحمد لله ما انتوني اكا سعوني مركا هبيني مدكا إنا سيحاو يدو محاك يعني والله والله الهورت مركا يقول هروان سيحان تشري بلود ما انت لرا بلود بحنامة بلود بلية هاي دي اما ان بلود قادية حاسوكو سو تشيدانا ملهي كوبت دان عياري تشري كوبت دي مركا لغالو مسك داي دي كوبت شي مركا وحياوها صورانو كالي مقب تبا وحلوسنا مقادبا واي انو هردلانتا وحاسكو عركي مالن تي لغالان بوكس دي كدب واي اين اسكو عركي مركا عمل قولي قلين كاق احواكا خلدانا كلا ها واي لختر كي قلي امو اورا لكن دخاتير كلا يولي واي waxay ku dhaan qalin kan kugu dhacay baa si khaldan kugu dhacay waay dhaqtarkii qalin aan ku noqday maalintii aan tagay baan ku dhudey saas jirta aloshan oo sidaas maxa khaldan haye wuxuu ugu dhudey wax cilada ma arko inta ay ku gujiyay waay baan ku dhudey laakiin dhaqtarka kan maxay kugu sheegeen waxay ku dhaan qalin kaaga halka maray hmm aloshada hmm ay wax ka khaldin waay oo macnaheedu nidaamkii wax loo qalay oo meel kale mariimiyay ayaa si khaldan lagu qalay marka qalinkaygu waxaan rurtu dhex marsiin hmm tu waxaan ku maxaa xal waxay u dhaadeen dhaqaatiirta dibadda qabo saasan yakana kheemi marka horta laantaada ma waxa uu sameeyaynaa kliniga aad liqday mise waxa uu sameeyaynaa qalinkaaga horta habeenkii makan imka kabinada qaar baa iska hoydaa bis sagaal ka habeenimo way magasan maal mobile imka muddo 7 bilood bila mobile baan habeen dhaxdaasa way gurigan ku jirjiray haddana waxa seexan jiray 6 subaxnimo marka quraacdo amaanigan quraacan ba way habeenkii makan saaseexo imka wiiga rabade dhinacaas ay kululaaday midigta way dhinacaa midigtana ma wasiixda markayga horaba uma wasiixan karo way marka hadde hurdalaanta waxay ku sababay debelwinda mali dadka qaar baa walaal balud ku soo jeedanay wax qalin kaas masley ayuu bakhanay ayuu bakhanay imka muddo 4 sano gaaraysa saa sheegtay hurdoma arag habeenimo maalinimo mooyane wax saameyn oo ku keentay nooshaada ma jirtaa 4 sano laba habeen baan seexday way habeen xumaday ugu dhacdayo maalmi muhammad ee dhawayd tiimka u dambeysay iyo habeen kale oo inta door cusub soo jeeday markii dab iska seexday way ayaan seexday tan iyo hurdalaantaasi waxay igu keentay jir ahaan isbeddela ma hayo way deegaan ma la muuqato laakiin si kastaba soo dayo habeen wan seexan way qalinka ka hor laakiin wan seexan jiray way dhaqtarkii dibkaasi ku geystay imka dawada khaldan oo kale ku siiyay wax ku noqoto kale sharciga ma la tixisato ma isku dadeen sharciga la tixisatin in iyo horta waalidkii baa noolo dhaqtarkii markii qalinkii in hawsha ay geystay markii loo qalin waa loo yeeray dawa ka soo daray tabal lagu yiri waa iska saamaxay marka dawadu qofkii la saamaxo waalidkaana joogo ma dhaafi kartid mowti dawa soo duceeba lagu yiro tamaanta kulli saamaxadii la saamaxay ducadii duceeyna waniga kaga kacayo alxamdulillah qalin inta lama kan maray aan maanta ka soconayo oo taan jirhaaniga muuqan laakiin wali gudaan ka xanuunsanayo taa wax ilaahay lagu mahadnaqo way maxamedow ma jirtaa dhaqaatiir kale oo tagtay oo kala tashatay maadaama ka muddo aan saaxarin oo tala caafimaad oo doonato astiri bal maanta bal dhaqtarka u tagay waa dadso tala caafimaad fiican kaasiya ama mid kula soo xiriir ma jira marka mar barnaamijkan ka yaro waramayo barnaamijka yaro horeeyo afmirha ayaa la soo hadlay dhaqtar baa yaray oo intay wuxuu igu dhin balood maad leedahay waxaan ku wariyay may kadibna wuxuu igu maxaa qabtay masan kuuri wallahi niyo hadda ma shaqeeyo wuxuu raabinkii maxaa ku soo jeedaa kuuri raabinkii waxa ku soo jeedaa tuma iska caawiyaan ma kala kala hoydayna waa iska hoydaan way wuxuu igu yiri dhaqtar dibadaad buu isagu noo yiri way yaa waka marna ma isku dayo markaan dhaqtar dibadaad inaad tagtid oo kale wallahi walaalo tani ugu horta shakhsiyadeeda in dhalinyaro baan u qarash aan dhaqtar dibad ku tago ma hayo way
لو تشينا مسكوت يو حنكوري تي فاملي هان دختر بانو باهلاه واي لانيو وفكو وحو قبان كرانا واي الهي حق الهي نكا بقرنا تي حق والد كنا بحلو يقولوا صديقان سعونا يا عافمات كا صديقان قروح لبضان محاد تي كامقا واي تي تتكونا ملاقوف مكو صور عود شيب صدو اي بو يقانين وحنو اي بو يقانين وحنو نهيو واي لكن كل جيم كان يقول كي يكُتُرو والله حنون كدري ميلاهم بوق لكن ممكن يقول كصباحه ننهب بيانس كديجا لأن يريد يسقي ده حتى فالحد من موتيا تيلاه ما ترى سرتو ماسك سمره ما كان يدخل تبي تهادو محمد سري وديك هم كبس كنوله سكنوله واي هاي محمد ولي ملك ولا تي تد سعد الله خلاه أم بدو واخذنا السيو يكود على خلاه ها واي إنهم بان لك كل بين الله ونحرتين تسوي دمتي أو أختر بان وذن علي وحي عنتي كنين كان أختر كم ضحنوك الله عنه هاي اللي غلط واي ما كان بياك علي واي علاش بياك قالوا ما لقلي هو دمتي قبل كلامنا وانا أركيو يانا ساعات وكرين تكينين عنتي لقلي والله واحد يدو خلدان لسكو تلي وما تكتوتشون ويدي وما كتبق لسالي كده ويتوبيا اللي قيول ردي لبح بحال بسوكا إلا واحد يدو خلدان aya suka xidhan gabadhaana waan arkay way in imkayadu iska fiicantay waxna way cuntaa way socotaa sidoo hore way waan arkay way badanka habeenkii markaa soo jeedid dhalinyar badan ba kula soo jeedo kula caawisa hadii bad dhalinyarta weydo maxaa sameysaa wallahi niyo habeenkii waan runo waan caawiyaa waan ga xafidan ku caawiyaa mana game baan ku caawin jiray mana dhagays kale caawin jiray horta game kiisa waan iska daayay in dhalinyarada soo dhaw dhalinyarada ma kaabinkii kala haydana ka ku caweyno xabaar baska si fadhiya TikTok kan ska si daawada Facebook kan ska isticmaala ila saddex tan ska weeyda saddex tan inta iska soo jeeda guriga ska jiifa adu fresh kan ska dulka gasha lixda ama toddobaad saaxda aydu saaxda ayan aydu saaxda labi toban kan soo caawan qadiya asar kan saaxda asar kan ska soo baxa way inta dibtan ku jirtay caqabadii ka soo maray maxaa noo sheegi karaysaa والله ولا العقبة ضبط ضبط بيجي سومري إنن حنون حوقة تريمو إنن مدو إن أرت تم مدد على قلي إلا ما أنت سرور المحل دبا واي إن واتكلي كبدين وستيني واي تيم كسيدو كلام وستيني واي عقبة ضبط هيجي سومري وحاء inan aniga oo markaas ka bogsaday dib caloosha dibi furanto waan iska jiifaa bina series kala bixi oo caloosha si ka furantay iyadoo la tolay markaa qali baaladina la iga furay qodobadii de wallahi aqabada aad u weyn oo alxamdulillaah lagu mahadnaqo oo ilaahay maanta ka kiciyay ayaga soo maray way hay maxamedo guti ganaad kimi ku jirnaaye maadaama de waxa soo dhameey ay kugu dhaceen dibtaaday khadan la bixiyo kale een fariintaas leedahay dawladda oo diri karta maxay tahay maadaama dibtaas soo noqon karto oo dad kale ku dhici karto tani horta dawladdi haday maanta wax ka qabanayso fariin loo diray fariimaaniga igu horeeyay waa loo diray waay maanta hadii la xisaabto nimanka farmasiyada kinadeebiya dad badan ba maanta badbaad laati waay waay dadkiina waxa maanta u badan ay dilay oo farmasi dhakhaatiirta wax qaliyo waxan wax qala maaha laakiin dadkiina u jira waa dadkan dawooyinka khaldan siinaya dawladdu inay wax ka qabato oo farmasiyadan la xisaabtamo oo qofkii warqad wax ku bixiyo ayaa loo baahan yahay waa dad badan baa jira oo hal dikaan maanta oo hal dikaan TV baan soo fadhiisto farintiida waan gudbin karayaa laakiin dad kale oo gudbin karin baa jira oo xaalad aniga haysta xaalad ku xun ay haysato oo farmasi uu geystay oo aan la xisaabtamin de marka waxaan dawladda farintan gaarsiinayaa waxa weeye dadka farmasiyada dadka kinada ka yimid ama kinada dhacay Kenya in la xisaabtamaan oo de sharciyan nidaam loo sameeyo way hay daawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysigii aanu la lahayn maxamed axmed ibraahin oo ku magacdeer ku cuboole kaasoo aan ka wareysinaynay daawo si khaldan loo siiyay oo saameyn ku yeelatay noloshiisa taasoo ahayd in muddo 4 sano aanu wax hurdaanay saarig habeenimo maalinimo mooyaane waxaan la socodsiinay aniga gurad cunaabiya waana sawir qaadistii hagaajintii maxamed deeq janagalay tan iyo kordhida ma waxaad iga tagnaa sida iyo nabad kaliyo macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 4 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba
هديه هي 6 دولار جراح حديق 885 افرجيس هديه هي 6 كاش اما لعقت شيلك الصومالي لان جراح حديق 225 افرجيس كذب دورو 0 واحد مدى عصر جاي كينان وحكلو بريبريكا وبدلن كرتا انترنت ادغو استعماليا حديق 64 افرجيس كدنا دورنيا نمبر 1 كينان معمل واتكو جولي 6 حد مدى كينان وكو شقينيسا مدى افرلاتن ساعدودا